ma jirto may hubaysnayn dad salmi ay ahaayeen hadday hubaysan yihiin waxba iska celinayaan oo dadka u imaqaba dagaalku uu sii socola haddii la hubaysan yahay ismuu taagan dagaalku saacada yar kumu taagnadane dagaalku uu sii socon lahaa kaliya waxaanu mas-uuliyadda qaadanaynaa haddaanu xarun dowladeed la weeraray oo sidaa aad sheegaysa dad hubaysani weerareen haddaanu bangiyada dahabshiil iyo telesoon dadku weerareen gaari dowladdu leedahay hadday jijabiyeen ayaanu mas-uuliyadda qaadanayna laakiin mas-uuliyadda waxa qaadanaya ciddii dadka rasaasta la dhacday baan kugu uri ayaa inagu madaxweynenimadiisa ma diidanin madaxweynaa noo aqoonsanayn kula shaqaynaynay shantiisiisano markay soo dhawaadeen xilligii doorasho la aadi laabaa la gaaday mugdi buu geliya meeshuu ka saaray taasaanu ka dareen celinayna anagu xuri boqolkiiba shan baa mudaharaaday isagu kontrask ujeedada hadalkiisuna reerkaasun bay ahay laakiin haddii adduunka la eega inay boqolkiiba shan mudaharaadeen muuse tiro badan bay ku noqonaysaa hadday 5% mudaharaadaan dadka mudaharaadayaasha kunba ma gaadaan laba kunba ma gaadaanba fiis waa taa laakiin waa beena waxba kama jiraan dadka mudaharaadaya beel qaara may ahayn garadag baa laga mudaharaaday ceelafooyn baa laga mudaharaaday burcoodhan baa laga mudaharaaday booramaa laga mudaharaaday meel aan laga mudaharaadin ma jirto waxa weyaan hargeysana in laga wada mudaharaado oo xaruntii lagu ballamay ee xisbiga wadani la isugu yimaado dowladda ay sor taagtay si ay reerka u isoolisgarayso oo ay reerka gaar u xidho ayaa la baloogareeyay reerkaasoo xaruntaa la taga xaruntay kasoo dhaqaaqayeen dadku iyago xarunta xisbiga shacabka ku taala imanayay faaruq cumar agtiisa hortaasaa lagu baloogareeyay si reer qura looga dhigo dhimashada reer qura loogu koobo mudaharaadka reer guro loogu koobo laakiin eeg dadka xidhan iyo dadka dhintayba waa reer somalilan oo dhan waxawey markaa dadkaa lagu kala qaybinayaa kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono siyaasi cismaan cumar dool oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani kaasi oo ku sugan dalka norway cismaan marka hore oon kugu soo dhawaynaya telefishinka c b a waad la socotaa xaaladda dalka oo muddooyinka u dambeysayba cakirnayd mudaharaado ka dhacay dalka kaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac bal adigu sidaad u aragta xaaladda taagan mudaharaadkii dhacay wuxuu ahaa mudaharaad salmi oo ay dadku dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada mucaaradkiina soo abaabuleen mudaharaadaduna waxa u astaana gebigoodaba dadku inay dareenkooduna muujiyaan inay dabeed guryahoodii iska kala tagaan laakiin waxaa dhacay bahalnimo ay dadka in yari filaysay in yar oo muuse taqaana ay filaysay laakiin dadka badankoodu aanay filaynin laakiin imanka ay barteen qofka uu yahay iyo mas-uuliyaddiisu caynka tahay wuxuu way fasaxeen oo waa laga wada hadlay mudaharaadada way fasaxeen dowladdu markay fasaxdayna dadku bartii layidhi waanu dadkii bartii loo ogaday ayay tageen halkiiba ciidama loogu keenay lagu laayay dadkii rasaas lala dhacay meydka iyo dhaawacu uu batay xadhigii boqolaal layska qabqabtay iyagoo dadku bartoodii jooga marka mudaharaadka wuxuu kusoo gabagaboobay dhiig faraha la galay wadaadka meesha haysta a walba dhiigga un jeclaa etele ilaahay dhiigga ka yaqaana iyo xumaanta markaa waanu cambaaraynay way cismaan deanugu cismaan meel anagu madaxweynuhu dhaga gacmaha dhiig kula galayaanba uu dee amarka ku bixiyey ma hayno kasiibi ahaan laakiin ciidanka booliiska iyo xukuumadda hadlayba waxay sheegeen in dadka mudaharaadayaasha ay hubaysnaayeen eeda noocaase xisbiyadiina mucaaradka loo jeedinayo idinku maxaad iska difaacaysaan waxaa lagu difaacayaa waxaa la yidhi beelaada beenaada baa la yidhi nin maqan iyo nin dhintay buu markhaati u qabsadaaye qof qura qori ku qabteen ha keenaan qof qura hal qori ay ku qabteen xitaa middi qof ay ku qabteen ila way xidhxidhayeen dadka dadkiina waa kuu laayey waxa weeyaan ha keenaan qof ay qori ku qabteen ay yidhahdeen isagii qorigii baanu qabannay ila ciidanka intaa leeg bay ahayna duub casta ahaa booliska ahaa militariga ahaa noocaanu ciidamada adeegsanin macal kuwa baddu adeegsaday wuxuu dadka ula haray dadkaa shicibki ma jiraan oo ay ula hareen waxa weyaan markaa ha keenaan oo intay halkaasoo joojiyaan ha yidhahdaan hebel u qori qoryaa lagu qabtay haddaanay dee beentay sheegeyn imanka dib u samaynin ilaan dad xamar ka yimid oo hubaysan baanu haynaa uu lahaa ninkii weynaa meesha ka lahaa markaa ma jirto may hubaysnayn dad salmi ay ahaayeen hadday hubaysan yihiin waxba iska celilaayeen oo dadka u imakaba dagaalku uu sii socola haddii la hubaysan yahay ismuu taagan dagaalku iyo saacada yar kumu taagnadane dagaalku uu sii socon lahaa madaxweynaha somalilan muuse biixiy oo ka hadlay dhacdadani oo dadka la hadlay hadalladiisa siyaabo kala duwan baa loo fasiray adiga hadalka madaxweynuhu siduu kula muuqday
hadalka madaxweynuhu wuxuu ila muuqday laba nuqdadood unbuu lahaayo jahorada. Mid waxay ahayd ninka xirsaxa Jacali la yidhaahdo oo ku noqday laf un gashay, sababta ugu noqdayna ay tahay in riyadiisii iyo dirimkiisii ay Somaliland Jabuuti oo kale ka dhigo, isaguna uu Ismaaciil Cumar Geelo noqdo, ayuu arkay ninkaasi inuu bartanka ka kala gooyey riyadiisii, uu mugdi riyadaa ka geliyey. waxa weeyaan markuu xisbiga wadani ku biiray guddoomiye loo doortay, ku biirayaan oranna markii guddoomiyenimada xisbiga wadani loo doortay, wuxuu arkay in riyadiisii iyo dirimkiisii uu daarak noqdo, madow noqday buu arkay. markaa ninkaa xumaan uu u qabo arrintaa aawadeed nuqdadii taasay ahayd. nuqdadiina waxay ahayd inuu dadka reer Somaliland ku kala qaybiyo, inuu beel gaara ku tilmaamay inay mudaharaaday, inuu ka dhiga in majoritygii sidii Macmar Al-Qadaafigii maalmihii ay adduyadu qarqarxaysay intii aan bulaacadda lagu dilin lahaa dadka 95% ayaa ila socda, luqadii oo kale uu adeegsaday oo uu yidhi 95% baa dadka i taageersan, taasoo been ah. hadduu run ku sheegayo doorasho madaxweynuhu gelina 95% waxay rekoord weeye. haddii markaa xisbiga wadan iyo xisbiyada mucaaradka ay 5% helayaan, si caayarabu doorasho u qaban lahaa, waa bilcakis dadka 95% baa kasoo horjeeda. waxaa la socota in yaroo qabyaalad kula socota iyo in kula socota jindagaagaynimo iyo buusho uu siiyo. markaa khudbadiisu labadaa nuqdadood bay ahayd: kala qaybin bulshada ah oo uu doonayo inuu eebta cid gaara qoorta cid qaara ka dhigo fidmadoodayaal, sida lagu yaqaan kalidiyaasha, oo reer mucayinaho uu 94-kiisaasoo kale u taargetgareeyey taargetkiisa koowaad. reerkaana sababta uu taargetgareynaya assame waa sida xirsi oo kale oo wuxuu arkaa inay yihiin dad reerkaas diidan in dalku uu galo kalidiitalisnimo, ayuu arkaa badankoodu. cusbaan mudaharaadada dhacay, khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac leh, qaar cisbitaalada yaalaan oo ay ku jiraan, sida ay ciidanka booliisku sheegeen, tiro ciidamaa oo kor dhaafisa 60, khasaaraha dhashay soo xisbiyadiina mucaaradka ahay qaybtiina qaadan maysaan, maxaa iska dhatiraysaan? maya ma qaadanayno oo in la mudaharaado, waa distoori baan kugu sharcigay ku taalaa. wadan qoqo xor qofku inuu kugu mudaharaado, inuu yidhahdo waxaasaan doonayaa. keliya waxaanu mas-uuliyadda qaadanaynaa haddaanu xarun dowladeed la weeraray oo sida aad sheegaysa dad hubaysani weerareen, haddaanu bangiyada dahabshiil iyo telesoon dadku weerareen, oo maaragtay dad anagu aanu soo saarnay ay gaari dowladdu leedahay hadday jijabiyeen, ayaanu mas-uuliyadda qaadanaynaa. laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadanaya ciddii dadka rasaasta la dhacday baan kugu uri, cidda imika jeelasha u dirtay labaki xabsiyada 20 jir ka samaysatay, jeelasha buuxisay, sababay dadkaasi u xidhanyihin ma jirto. annagu waxaanu doonaynaa inay dadku tusaan inay doorasho rabaan, election. wixii lagu kala baxayuu meesha ka saaray, ayaa inagu madaxweynenimadiisa ma diidanin, madaxweynaanu u aqoonsanayn, kula shaqaynaynay 5-tii sano. markay soo dhawaadeen xilligii doorasho la aadi laabaa la gaaray, mugdi buu geliyay meeshuu ka saaray. taasaanu ka dareen celinaynaa anagu. waxaanu doonaynaa nala tartano doorasho noo qaba, xaq baanu u leenahay. imikana tiibaanu ku taaganay, ma jirto markaa anagu eed xisbiyada mucaaradka leeyihin. haba yaraata labada nine, labada xisbi maaragtay, midna musharaxa, saddexda ninba waa saddex nin oo akaademiga, waa saddex nin oo nabadgelyo ku suntan, wanaag ku suntan, maaha qaswadayaal. isagaa qaswada ahoo ummaddan isku diray dowladihii hore, meel walba cadaab soo jeedsiiyey dadka, imikana cadaabkiibuu ku wadaa dadka oo dhan. shalay waxaa hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka biyaha iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Cali Muur Cadde. waxay sheegeen in deegaan gaara laga mudaharaaday. arrinta ah in deegaan gaara laga mudaharaaday idinka ma idiin muuqato? dad kaliya deegaan aad soo kiciseen idinka xisbiyada mucaaradka? waxaan kuu sheegayaa in hadalkaasi wuxuu ku aroorayaa ama uu kasoo burq ama uu ku halbeeg noqonayaa ama uu labah noqonayaa hadalka Muuse Biixi ah 95% dadka isracsan oo 5% baa mudaharaaday. markaa Muuse Biixi afka kama odhanin kheer gaaraa mudaharaaday. Muuse wuxuu yihi 95% baa mudaharaaday isagu. kontaraska ujeedada hadalkiisuna kheerkaasun bay ahay. laakiin haddii adduunka la eega inay 95% mudaharaadeen, Muuse tiro badan bay ku noqonaysaa. hadday 5% mudaharaadaan, asalan ku nool 600,000 qof ku nool, hadday 30,000 qof oo kamid mudaharaadaan, dad badan baa mudaharaaday. maba mudaharaadaanba dadka mudaharaadayaasha 1000 ma gaadaan, 2000 ma gaadaanba, tiis waa taa. laakiin hadalladoodu waa isku bax. waxa weeyaan markaa Cali
waan kala qaadayaa cali isagu hadal loo soo dhiibo buu yidhi ninka cali mareexaan hadal loo soo dhiibo hadalkaasi uun buu yidhi arrintaana la doonayaa in dadka reer somaliland lagu kala qaybiyo ta cali waran cadde ayaa halista dul haganaysaa ah hadalka cali waran cadde hadal qara yar maaha awowgey waxba ka sheeg maayo isaga fariintiisu maan weeraraya isaga ma weerarayo inkastoo islahaa dee imanka nin weyn buu noqdo dee waxa weeyaan haddana de waxaa layidhi hadduu seexdo uu soo tooso waa isagii uun marka hadalka cali ujeedadiisu waxay ahayd in bulshada reer somaliland la kala qaybiyo in garxads laga dhigo reer qaswadayaala sida talisyada kelidi taliyaasha caanka ku yihiin dad gaara la calaamadiyaa si dadka loo kala qaybiyo garxajisna lasii kala qaybiyo laga dhigay qaar hargeysa dega oo nabadgelyo ku suntan oo nabadgelyada ilaaliya iyo qaar qaswadayaala iyadoo looga jeedo marka hadalka inu afka ku ballaadhin habriyoonista kale laakiin waa beena waxba kama jiraan dadka mudaharaada iyo beel qaaran may ahayn garadag baa laga mudaharaaday ceelafoyn baa laga mudaharaaday burco dhan baa laga mudaharaaday booramaa laga mudaharaaday meel aan laga mudaharaadin ma jirto waxa weyaan hargeysana in laga wada mudaharaado oo xaruntii lagu ballamay xisbiga wadani laysugu yimaado dowladda ay soor taagtay si ay reerka u isoolisgarayso oo ay reerka gaaro u xidho ayaa la bologareeyay reerkaasoo xaruntaa la taga xaruntay kasoo dhaqaaqayeen dadku iyagoo xarunta xisbiga shacabka ku taala imanayay faarax xumar agtiisa hortaasaa lagu bologareeyay si reer qura looga dhigo dhimashada reer qura loogu koobo mudaharaadka reer qura loogu koobo laakiin eeg dadka xidhan iyo dadka dhintayba waa reer somaliland oo dhan waxaweyaan markaa dadkaa lagu kala qaybinayaa waxaa la doonayaa si talisku u kelidii talisnimadiisa u xalaalaysto oo dadka kale uu ka dhiga dad la suuxiyo dhisaybala in laga dhiga inay ii yari waxan wado oo garxajisa intaana xitaa waxaan ugu baaqayaa garxajisna oo halkan aan u marinayaa fariinta mar haddii lasoo hadal qaaday inaanay samaynin wax iyaga u gaara wax dadka reer somaliland kula jiraan mooyaane wax gaaro oo garxajis ka maqani ma jiraan dowladnimada god bay ku dhacday musquul bay ku dhacday dadkoo dhan bay kaga wada dhacday waxa weeyaan waa inaanay tallaabo gaaraho iyaga u gaara samaynin sidii afar iyo sagaashankii dowladnimadii muusa haysta laakiinse cismaan markaad leedahay taliska markaad cismaan leedahay taliska xukuumadda weli waqtigeeda muu dhammaanin muuse waqtigiisi wali haystaa waa maxay aad u taliskaada ku celcelinaysa talis waxaan ugu sheegaa dimuqraadiyaddii buu ka tegay wadatashigii buu ka tegay qaybintii saxda ahayd buu ka tegay cadaaladii buu ka tegay sinaantii ummadda uu ku waday buu ka tegay markaa talis buu noqonaya soo kan le wadahadalkiibaan diyaar u ahay xisbiyada mucaaradkaabaa diidan arrinta laysku hayaana waa khilaafka doorashooyinka inta ururadan soo horeysin iyo xeerka ay faraya taas soo dood maaha la qaadan karo malaha malaha waa kan siday madaxweynuhu la tay buu ku yidhi in sida waxa ku yidhi ninka lalaada cali kore warfaafinta u joogaa siday madaxweynaha la tahay sharci lama raacina siday la tay baa lagu socdaa siday la tay baanu doonaya inuu dalka ku wado muuse biixi marka waxa weeyaan waa from democracy to dictatorship dimuqraadiyad baa lagu doortay waa sax bay ahayd inuu halkaa yimaadaa unbuu doonayay oo si kale oo dee ninkii ka horreeyay baa dimuqraadiyad ku yimid dimuqraadiyad buu kursiga kula wareegay waxaana u bedelay kelidi talisnimo cid waxu sheegtaa ma jirto wax ka dhagaystaa ma jirto waa kii nimanka baarlamaanka ah ee shucuurtooda muujinayay u hanjabayay waxa weeyaan waa kan dadkii kala qaybinaya waxaan kuu sheegayaan hadalkii ku noqdeen reer kaleera garxajis maanta cid waxa meesha jooga waa jintagaagay iyo in idman uu isagu kowikayoo dalka haysata hadday dekedii noqoto hadday ciidamadii noqoto hadday maaliyadii noqoto cid gaaraa haysataa markaa garxajis waxaan leeyahay ciddaa gaarkaa cidda imanka wax la cuntay u jindagaagaysta idinkaaba u badan wax gaari idinkama maqnaa wax gaari waxaan reer somaliland idinla ogolayna haddii dimuqraadiyaddii iyo sinaantii iyo cadaaladii lasoo celinayo dadka oo dhan bay u taallaa yaan garxajisoo gaar laydin fidnayni yaan dadka laydinku soo jeedinni yaanay dadku laga dhigin inay idinka gaar wax idinka maqan yihiin cismaan inagoo kusii dhawaanayna gabagabada wareysigana kooban sidoo kale isna waxaa hadlay guddoomiyaha hay-adda tamarta master cadare waxa uu sheegay in qurbajoogta dalka dabadiisa xoogaha iyo dhaliilaha ee ka gudbinaya dalka ka jira ay dacweyn doonaan ka xukuumad ahaan hadalka guddoomiyahaasi siduu suuragelayaa se siduu kuula muuqda adiga waxaa tiraa aniga iga bilow aniga oo cismaan cumar doolo waa ay garanaysaan aniga iga bilaaba dacwadda annaga aynu dacweynayno heeg tegayna oo dadka layseen mar haddaan halkaa maxkamad cadaaladii ka jirinoo laydinka dacweeya oo maxkamadda lafteedii idinku isu haysataan oo sharcigii gacanta ku qaadateen
oo dadka ka dhigaysaan wax cadaan iyo wax laynaysaan oo dharca dadka laynayso, annaga kilibyadii hayna, annaga waxa samaysan hayna, annaga ammaantana idin dacweynayna, mustaqbalkana idin dacweyn doona. waxa weeyaan markaa waxaad rada waxaad samayn karto ma halkan muuse ma haysto dunidan waa duni ilbaxday, waa duni aan waxaa laga anqararacdaasi ka shaqaynin iyo qabiil iyo laaluush iyo waxaasi aniga iga bilow dheh. waxa weeyaan macalcuna uu soo bixi doonaa, annagu cadaalad baanu rabnaa iyo sinaan baan kuguuri, ma rabno in nala cagta hoosteedaanu ku jirin, ma rabno waxaanu usoo dagaalanay raggayi kusoo madheen inaanu xoolahaygi kusoo bixinay in cid gaari iska haysata in la wada haysta, cidna ma rabno xitaa inaanu xuquuqdeeda aasaasiga ku duulno, ma rabno inaanu cid gaara shaambadayno nu faquuqno. waxaan rabnaa somaliland from a to z, from east to west, from north to south inay dadku sinmaan, in dowladnimadu qaybsanto, inaanay cid gaara awood yeelan, inaanay cid gaara isu haysan militariga, maaliyadda iyo maxkamadaha, madaxtooyada meel kasta sirdo wax walba inaan iyo inaan dadkana laga shaqaysiinin inta aan waxaa diidaynin. waxaan rabnaa cadaalad iyo sinaan, in caruurta tacliinta bilaash looga dhigo, in dhakhtaro la sameeyo, in biyo magaalooyinka la geliyo, in baanu rabnaa dowlad waddan la noqdo, wixii la hayo in saani loo isticmaalo, oon hub cid gaara loogu iibsan, oon dadka lagu caburinin baanu rabnaa.